waxaan ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi hortiisa ku dhaariyay mas-uuliyiin kala duwan oo isagu jira wasiirro, wasiir ku-xigeen iyo madaxda ka tirsan hay-adaha madaxa bannaan ee dalka. Dhowaan ayay ansixiyeen golaha wakiilada jamhuuriyadda iskeeda madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Soomaaliland. Madasha dhaarta oo ka qabsoontay xarunta madaxtooyada isla markaana uu madaxweynuhu goobjoog ka ahaa ayuu gudoomiyaha maxkamadda sare ku dhaariyay tiro mas-uuliyiin ah oo uu horey madaxweynuhu xilalka u magacaabay, isla markaana ay dhowaan golaha wakiilada ka guteen waajibaadkooda. Dhaarta kadib ayuu gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Xaaji Cali waxa uu kula dardaarmay xubnaha la dhaariyay. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Soomaaliland dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Ilaahay tawfiq. Marka ugu horeysa waan idiin hambalyeynayaa mas-uuliyaddaas qabateen, dadkii dheeraateen, waa qofku markuu meel gaadho hambalyadiisu leeyahay. Mar labaadkana shaqo bulshadeenu shaqo u haynaa, dadkeena baynu u shaqaynaynaa, marka ma sahlana. Marka Ilaahay inuu idinku asturo shaqada publicgii waddankeena waa shaqo aan sahlanayn, waayo waddan yaroo dhaqaalihiisu yar yihiin oo duruuftiisu aanay sahlanayn oo waddankeena inta badan ay bilaacamal u badan yihiin ayaynu ka shaqaynaa. Marka in Ilaahay idiin fudeeyo ayaan taana idiin baraynaa. Ta u dambeyse hadalka ma badan ee kaga baxayaan waxa weeyaan uun dee marka dhaartan macnaha ay u leedahay dastuurkee qofkii de inaanu shaqo gelin marka baarlamaanka soo ansixiyo muddada dastuuriga ah ee uu sida ku meel gaarka u shaqaynaya mooyaane, waxaa loogu talagalay inuu qofku si kartidiisa iyo dhexdhexaadnimadiisa iyo waaya aragnimadiisa si uga faa'iideeyo xilkasnimaha. Marka taasumbaan odhanayaa waanan aad baan dee ugu faraxsanay inaan halkan. Digriyo Cusmaan Cabdisaga Samaari, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.